السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو عنا ونكسن داود يال ميلو بان نقاد داون يسان كسو لواد عوركا تي في اس بي سي ودنكا جاي منا ايا حرونتا تي في وكولي ايا مقالة دا قروه وحنا يانو عيسى محمود عيسى قد بدا وررر كانو يدين هيننا وحاكم دا اللي بانا دا حزانة دا لغا قادي بنت اللان او قاشان كا او ضروري حزانة كا قادي ستوضع gudiyada doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka federaalka 2022 ayaa gudoomiye iyo ku xigeen ku doortay Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliland waa ansixiyay doorashka miisaaniyadeed Soomaaliland 2022. Wasiirkii hore ee maaliyadda Australia oo lagu xukumay 8 sano oo xadhig ah kadib musuqmaasuq lagu cadeeyay. qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan u diyaar garoobna haatanna warkii oo fidsan kulan saxafadeed ay ku qabteen magaalada Garoowe xilibanada golaha baarlamaanka ay ka qaadeen xasaanada ayaa sheegay in aan sifo sharci ah loo marin xasaanad ka qaadistooda wariye maxamed saalax ayaa ka waramay shirkan jiraayay oo Garoowe ku qabteen 7 ka mid ah 8 xilibaan oo golaha wakiilada Puntland ay dhawaan xasaanada ka qaadeen ayay ku beeniyeen in xasaanada iyo xilka xilibanada toona ay waayeen waxay sheegeen in ay sifo sharci ah ku garnaqsan doonaan shaqadood xildhibaano ma ay sii wadanayaan waxaanu nahay rag mudanayaal ah oo wadanka waxa ka socda iyo xaaladu meesha ay marayso hadba ka hadla ama dood ka keena ninka xildhibaankeena wuxuu meesha u joogaa wixii jira inuu ka doodo kana hadlo laga wada doodo hadhowna cod loo qaado oo meesha majaruso raacdo in la isku afgarto bay xildhibaanadu meesha u fadhiyaan looma fadhiyo ninkii hadla waa dambiile hadii raayiga anigu aan qabo aadan ka hadlina dambiila tahay dee ma shaqeynayso mudanaha shaqadiisu waxay tahayna cid kasta oo aqoon leh ama waayo araga ama wax karada oo qaangaara waa garan karaan waxaan rabnaa inaanu ummadda u cadeyno haddii ilaahay idmo in aanan ahayn qaswadayaal aniga ka cabdicasiis ahaan reer Puntland dhan waa yaqaaniin soomaalidana waa la iga yaqaanaa inaan ahay nin janana oo booliis ah oo taliyay ciidanka booliiska soo maray ahaana ka mid ahaana raggii booliiska ku soo tabacay waxaan madaxtooyada isku haysano oo ku kala aragti duwanahay waa dadka dib u saaso iyo shirkadda maamusha ee DB World oo anagu aan aragno in heshiiskeedu dhacay sharci aysan ku joogin hantida ummadda ay qaadatona sharci aysan ku qaadan wixii lagu heshiiyey aysan wax ka qaban dekedeenina u xiran tahay dekedihii deriskeena la ahaana dhisaysa oo horumarinaysa oo si fiican u maamulaysa horaan uga hadlayno kalfadhigan kalfadhig ka horeeyay DB World waxay u raamtay dekedii boosaaso dekeda berbera haddana waa ku celinaya waxaa la yaab leh oo aan ku xoojinayaa in doodiisa oo dhan ay ahayd dood ma aragtay aan ku salaysnayn xaqiiqo xirasaadka golaha wakiilada waa kan waxaan rajaynayaa in aad jaamirada u soo dhaweysaan wuxuu yiri qodobka 8aad faqradiisa 23aad qodobka 8aad waa la arkayaa hadii faqrad 23aad uu leeyahay qodobka 8aad oo xirasaadka waa kaas wuxuu ka kooban yahay 8 iyo waa beeshkaas kowaad iyo beeshka labaad iyo beeshka saddexaad oo halka ku dhamaada waxaa halkan ka bilaabmaya qodobkii 9aad wuxuu ka kooban yahay sida halka ka muuqata 18 faqradood xeerlaaliyu wuxuu halka ku xusay doodiisa in mudanayaashu ay jabiyeen qodobka 8aad faqradiisa 23aad ee xirasaadka golaha wakiilada taasi waxay xoojinaysaa inaan faqrad 23aad halka ku qornay waxay xoojinaysaa xeerlaaliyuhu inuusan ka fiirsan waxa uu ku hadlayay in si tan hadeer dhacdo kala dastuurka lagu tumanayo waxaan ognahay mooshinkan inuu ahaa mooshin siyaasadeysan arrintan laga soo shaqeynayo arrin siyaasadeysan laga maamulayay xafiiska ee guriga wasiirka maaliyadda laga maamulayay arrintu ay ka socotay iyo guriga guddoomiyaha baarlamaanka uuna madaxweynuhu si buuxda uga warqabay oo arrintan wax uga ogaa ayaan ognahay intaasoo dhamma waa qeyra sharci wax meesha ka dhacay sheegna waxaan ku soo ururinaynaa anagu arrintan sifo sharci ku wajahayna garsoorka hadda jooga oo xeerlaaliyahaasu ka mid yahay
iyo xubno kale oo badan aanu dib ka sheegi doono oo arrimahan siyaasadaysna ku jiray markii anagu aanu lahayn gudoonka iyaga arrinta aan tabasho ka qabno aanu ka shaqeynayna gudoonkan in la soconaa loobin ugu jiray gudoonka inay ilaaliyaan ma noqon doonaa kuwa dhexdhexaad noo ah annagana dacwad nagu soo ooga arrinta iyadana gala ma noqon doonaan waa kor uhayn lagama qaadin waana xildhibaano buuxa xildhibaanadii sina qodobadan hadda aqriyayay unbay ku waayi karaan waa mudanayaal yaan kuraastoodii beelaha inta la isku diro la oran cid ku soo qora aada baa nooga xumahay aniga dadka reer Puntland dadka Soomaaliyeed bay yaqaan anigu ma ihi nin Puntland laga arkay jira qaldi kara ummadda Puntland haddii caawa makarafoon lagula wareego waxaan ahay Puntland ka heshiisa laakiin Soomaali xukuma ahmad haddii lagu sheegayna waa la sheegaa haddii lagu sheelayna waa la sheegaa waa ku khasbanahay madaxweyne Saciid Dini iyo tiimkiisa inaan u sheego waxa ay sababtay ma garanayaan hadaan iskaraneyno sifooyinka hadda socdaana waa dhexmareen aad baan waxa maxay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Maayar baan nahay wax badan noo dhaxayaan ma jiraan dhibina nama dhaxayso waxyaabaha hadda sameynayo qaraadadku sameynayo ma aha mid sharciyan xaq u leeyahay laakiin nasiib darro Cabdirashiid nin abwaana weeye golaha fanka aad buu ugu ficlaan lahaa golihiisiba ka yimi mid kale oo aan maqaamkiisa hayn soo galay wuxuu noqday mikrofoon lagu hadlo wax la farto noqday hadda intaa keliya oo meesha dhacday wuxuu isagu keenay maaha wax golaha ka jiray maaha waxa weeye waa fariin oo soo faray madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaah Diin soo faray Maxamed Salax SBC garow golaha wasiirada Soomaaliland ayaa ansixiyay oo doras miisaaniyadeedka Soomaaliland ee 2021 wariye warsame laac dheere ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uuna ku helnay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shire Seelci ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib ansixiyay miisaaniyada sanadadka Soomaaliland ee 2022 oo fadhiga hore la horkeenay oo daris miisaaniyadeedka Soomaaliland ee sanadka 2022 ka ayaa cadeedkeedu dhan yahay 2,828 bilyan inaan soo koobno oo soo guraado waa inuu miisaaniyadda cod gelino hadii Ilaahay ilaahdo sheekhu markaa inoo guduceeyo barakada madaxa sheekhriil marka miisaaniyaddu aan cod gelinaya waxaan horaysiinayaa miisaaniyadda sida ay soo jeedisay wasaaraddu ka dooday inaynu ku ansixino inta oo gool gacanta taagto way adeed tiya inta diidna gacanta taagto inta ka amstana gacanta taagto daa waxa la tahay wasiirka wasiir saacad aad iyo aad ma golaha isugu raacay hawshu soo qabtay in looga mahadqay taasa ka dalila wax kasta oo ay dhibaato lahayd in la isla wada qaatay mid sawa muujinaya codkani aad iyo aad baa baahsan qoran wada ma wax ku raacay cid kama aamusin cidna diidan aad iyo aad baa maatantii wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa ka warbixiyay hanaanka ay u mareen diyaarinta miisaaniyadan miisaaniyaddu waxa ka kooban tahay 6 qaybood qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020ka 2.7 guud ahaan haddii aan soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadarta waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9 miisaaniyadda waqti dheer baa laga soo shaqeynayay waxa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka BFM-ku kaas oranaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqiiqda dhaqaale ee jira iyo kuwa loo dirsay sanadka soo socda taasna sameeyney marka dambana lagala tashado shicibka baarlamaanka wasaaradaha mid marka soo dhamaatana la horkeeno golaha wasiirada kadibna la geeyo golaha wakiilada taasna jecel runtii inaan geeyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisa waxaa aad mudnaanta loo siiyay qaybta amniga cadaaladda caafimaadka wax soo saarka deegaanka waxbarashada
أي مدنان تلسية ورنتي حياة بينه مدن حرشين إن تهدوا قراها وزيره وي أنسحيين كبعد دور ملك الله قري حرشين إن قراها وكيلو ساس سوكرشنا إنه أنسحيين إن شاء الله بالله الكريم السلام عليكم ورسمي سعيد علي وراك ورباهين تي إس بي سي مقالة هرقيسة guddiga doorashooyinka iyo kan xallinta khilaafaadka ee loo magacaabay inay qabtaan doorashada 2020 ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku doortay gudoomiye iyo ku xigeenkiisa wariye Cabdullaahi Shaqdoon ayaa warbixintaas ino eegaya guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doortay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku xigeenkiisa waxana madasha soo xadiray 20 xubnood oo ka tirsan guddiga waxana markiiba la gudagalay doorashada gudoomiyaha guddigaasi waxana ku bartamayay maxamed xasan maxamed ee liban abukar usmaan waxana gudoomiyaha gudigaas ku guuleystay maxamed xasan maxamed waxayna musharxiinta labada gudoomiyaha u tartamaysay u kala xileen liban abukar usmaan oo helay 3 cod iyo maxamed xasan maxamed oo helay 17 cod sidaas wuxuu ku yahay gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashada intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashadii gudoomiye ku xigeenka waxaana xilkaasi loogu tanaasulay Mawlid Mattan Salaad waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo oo aan u tanaasulo walaalkay awkaalte Mawlid inaan u tanaasulo ayaan go'aansaday aad iyo aad u mahadsanahay Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka tirsan gudiga ayaa ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa maantay oo taariikhdu tahay 5/12/2020 waxaan halkan isugu nimid doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka ee gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal 2020-2021 waxa u tartamay jagada gudoomiyenimada gudiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Dr. Liban Abukar Usmaan codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25 xubnood oo ka kooban yahay gudiga guud ahaan waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah waxaana wareegii koowaad xilka gudoomiyenimada natiijada gudoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liban Abukar Usmaan oo helay 3 cod sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday gudoomiyenimada gudigu Maxamed Xasan Maxamed waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada gudoomiye ku xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawlid Mattan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ah 2 tartame xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayay in haddii musharaxiintu ay ama sidaas kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha fadhiya ee guddiga sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey marka laga reebo musharaxii oo aa Mawlid 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawlid Mattan Salaad uu noqdo gudoomiye ku xigeenka guddiga doorashaduna sida ayay ku soo gabagabowday intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ku xigeenkiisa sidaad u tihiin dad qiimo badan waxaan rajaynayaa oo aad garbahayga u taagan tihiin in Ilaahay inoo wada fududayn doono xilkaas culus ummadda Soomaaliyeedna fariinta yar aan gaarsiinayaa waxay ahaan lahayd guddigani waa guddi qaran waxaan u mahadcelinayaa xubnihii guddiga oo dhammaantood codka kalsoonida si gacantaaga iigu codeeyay Cabdullaahi Maxamed Shiiqdoon warbaahinta S B C Muqdisho beelo kasoo kala jeeda gobollada Sool iyo Togdheer ayaa heshiis nabadeed loogu kala saxay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida uu ku waramayo wariye Cabdikariin Oolal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku heshiiyey 2 beelood oo kasoo kala jeeda gobollada Togdheer iyo Sool heshiiskan ayaa waxa uu soo afjarayaa dil dhex maray labadaasi beelood iyadoo ay goob joog ahaayeen waxgarad culimaawdiin iyo qaybaha kala duwan ee gobolladaasi gaar ahaan degmooyinka Laascaanood iyo Burco ayaa lagaga hadlay dilkaasi waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay cuqaal iyo waxgarad labadaasi beelood kasoo jeeda kuwaasoo si weyn
ومهد نقايد عيد كسو وكاقيب قادتين يكو هشيان مغالا دلاس عانو دا حرون تقوبل كسول كولان كانوا كولان صوماري بغاني براو مقشاي ميريها غالي دولادو كاكولمين شعب كاكولمي وسبب كنتيمي حالة دل او لغودي علي حسن عيناش arintan natiijadeed ee Soomaali waxay noo sheegaynaa inay kalgacal iyo quruux iyo wanaag iyo xidhiidhnimo iyo xigaal iyo baashiraad ku dhamaatay ayaan sheegaya ilaahayna waa ugu mahadnaqaya cidii ka soo shaqaysayna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad allah ka siiyo yeyba cifadii ahaaneed ee wax way cid waliba mataan bay leedahay ee waa loo wada tirinayaa maxamuud garaad godobta meel kastaba ku kala hadhay maadaama maxamuud garaad iyagoo godob loo tirsanaya ay isxilqaameen oo burxo ku yimaadeen iyagoo nabad haadinaya waa wax soomaalida ku yar ninka wax laga dilayo wax doonta mooyaane inuu ka wax dilay isagu heerkii uu wax ka dilay u tago oo wax ku yar soomaalida hadiyo jeeraale waxa kale oo ku yar hadiyo jeeraale ama aanan anugu hore u maqal dilku waa dhacaa godobreebtuna caadi bay inoo ahayd sida caadiga ah hal nin oo laba hablood laga bixiyo waa wax ku yar labada hablood waa guddoomanay qabiilinimaanu ku guddoomanay waxaana u kala guddoomaynaa labada inan ee walaalaha waa maxamuud xasan caynaanshe iyo cabdishakuur xasan caynaanshe ablaha waxaanu ku guddoomanay qabiilinimo waxaanu u guddoonay gobolka togdheer waxaan u guddoomay beesha muuse care ayaan u guddoomay xildhibnimo saaka fulaabaysaa kudu codaday soo dhammaadeen saaka intaasaa la isugu yimi intii wax garaba saaka joogtaan waynay qusu keento oo ku maandaqdo waxa maanta jooga iyo wixii horee jooga jiray gabdhihii la bixiyey meelkoodii iyo kuweyejintoodii iyo nimankii la siiyey oo qaata oo aqbaa intaa waxaa malan doonaa inta faafaahintooda gabdhaha magacyadooda ilaahyahooda iyagoo iyada noolooda siday ama ay garanayso waxaa sheegi doonaa caaqilka qoyska wasaaka xiise u qaba ku xidmaainta oo labadii xidigimada isu sagootirayo hadaahiliyi xalgeediyaa in kuma cadaysiiyo oo lawaakiil tuntun amaba tuntureeya la tuntunooma waxaan anigoo madaxa ku hadlaya meesha maxamuud garaad ugaaniyahan nuur axmed samakaam cali reer xaaji diiriye waxaan filayaa awoodayaashay awalba xaggaa la kalee dadka dunyada waa ku jireen haddeerna in dad cusub lagu soo fiiri doono ayaan ilaah ka baryaweydiin halkaa waxaa ku jira 1500 oo de labada reer reer ahaan baale iyo halkaana waxaa ku jira 1500 iyana waa jara horkeed halkaana waxaa ku jira 2000 oo doonoor oo ragga golaha sabyaareed yahay iyo dhaqanku waa ognahayo waxaa ku soo gurtaan cagta kiisis waa weyn baa ku soo gurtaan annaga waa noo doolar waxaan kaga tegayaa hortiyaa siyaasadda iyo ganacsiga kala saaro de haddii aad tiini cadcadeyn diideen laantiina diideen ma diide baa la yii meeshii aanu xoqanaynayba waa ka biisan xanuunkii iyo xalantii bixinta hablaha iyo mahadka hablaha iyo ducada abqaraadda
كلن كميشان فبدن شلت مادين مرجعي الوضع وحكم الله قابلوا مسألة مادان وحاجستان وعلى حسن عنا شك حاجستان والإشيان ومحمود قراد إشيان ونور أحمد إشيان وحكى الصوبعة ذي هو كيشين تلوان من ذي هشيوان مقبلة بيش نور أحمد إساس ربما هالعليا ذكرين الأول SBC galada lasanood ciyaar saaxiibtinimo oo loo qabtay 14 kooxood ayaa ku soo gabagabowday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar wariyaha Xabiibaladan Cabdi Ibrahim ayaa kulanka ciyaarahaasi gabagabada looga dhigay warbixinta nooga soo dhigay ciyaartan saaxiibtinimada way isku arkeen 14 naadi oo ay ku dheelan dhalinyarada koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday ku nool magaalada Qardho ayaa xalay lagu soo gabagabeyay garoonka CK ee magaalada Qardho iyadoo ciyaarta kama dambeyska ay isku arkeen labada kooxood ee ku ciyaara magacyada FC Banaadir iyo FC Shabaab ciyaarta oo jeedka loogu qabtay 14ka naadi ayaa ahayd isdhexgal dhalinyarada ah waxaana kulankan uu soo socday muddo 3 bilood ah iyadoo qabsoomideeda ay iska kaashadeen maamulka garoonka kubadda cagta CK iyo wasaaradda cadaaladda iyo sinaanta xafiiskiisa gobolka Karkar waxaa xalay munaasabada gunaanadka ciyaarta ka qayb galay madaxda ururka cadaaladda iyo sinaan maamulka garoonka CK madaxda gobolka waxaa ciyaaraha labada naadi ee finaalka isku soo haray iyo daawadayaal labada naadi ee Banaadir iyo Shabaab ayaa ciyaar qurux badan way soo bandhigeen kadib waxa koobka hantay kooxda ku ciyaareysa magaca FC Banaadir intaasii kadib waxa madasha hadalka ka jeediyay Ciise Xayaad oo kamid ah maamulka garoonka CK iyo gudoomiyaha urursadeedka cadaaladda iyo sinaan xafiiskiisa gobolka Karkar Dr. Hussein Muuse Nooc waxay ka hadleen ujeedada ay ka lahaayeen qabsoomida kulanka saaxiibtinimada ee soo socday muddo dheer الحمد لله إلى ومهلا عاو نوسو جو جوية ترتك يسوسو يمدو ترتك عاسو دحي اللي عفر يتبنى هذه عاو حان الصوج وجوية فينال كيسي مركو حان وقوا إن حفل دير ولوج دون سينا يكوبك عيارتي إيش باي يبنادر فينال يسوسو بحي أو فرتان كيسي حفل دي سو قيبو إن كقعت أورك عداد سنان أورك عصام مرة بدح لنا عتاج بلشدة أورك عصام أوردن يرادة يبلشدة هذا جدو runti mar walba waxaan garab taaganahay oo aan garab istaagnaa dhalinyarada waxaan ugu magacdarnaa barnaamijkaas dhexgalka dhalinyarada oo aan rabno insha Allah taala inaan meel walba dhalinyarada joogto aan ka taagarno barnaamij sports ka barnaamij qoladiyada isdhexgalka ee barnaamijyada aan misnaa inaan kor u qaadayaan nabada isdhexgalka dhalinyarada mar walba muhiim yahay waxaan rabaa inaan ugu dambeyn u hambalyeeyo ee tiimka ah oo ku guuleystay koobka ee ka socday Banaadir ama oo tii magaca Banaadir iyo tiimkii la tartamayay saaxiibadooda Shabaab waxaan leeyahay labadina waa guuleysateen ahamiyadda hadafkuna wuxuu ahaa isdhexgalka iyo nas barataan insha Allahu ta'ala waxaan ka balan qaadayaa koob kale inaan idin furno waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa maamulka garoonka ugu horeeyay Ustaad Ciise oo runtii mar walba u taagan dhalinyarada horumarintooda nabadoon Cabdi Yare iyo Malaaq Cabdiraxmaan ayaa dhankooda soo dhaweeyay cid kasto door ka geysanaysa dhiirigelinta ciyaartoyda inaan koobkii aan barnaamijkiisa aan hooshiisa ku jirnay saddexda bilood uu soo socday ilaa subhanahu wa ta'ala uu noo soo gabagabeeyay waxaan ugu mahadcelinaynaa labada tiim oo halkan soo gaaray oo ay ku wada yimaadeen reer Koonfurta Banaadir oo ma jiraa kaalinta koowaad gali iyadiida ma jiraa aan ka mahadeliye kaalinta lamaan ma jiraa isha bay gali ma jiraayeen iyadiida ma mahadeliyeen maalin ka mahadeliye marwel ba guuli ma jiraa lankoole isku le hadii hore Banaadir guuleysatayna isha bay guuleysiin ma jiraa isku midu madaxdi ka qayb gasho hadalada ka jeediyay waxa kamid ahaa isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada gobolka Karkar aana si haya xilka gudoomiyaha ciyaaraha Maxamuud Goona iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Karkar Cabdiciis Yuusuf Aamir gabagabadiisa aan joognay muddo 3 biloodna juhdi iyo waqti iyo dadaal ay geliyeen waa uga mahadcelinayaa reer Koonfureed koobkii ruuxda badnaa iyo isdhexgalka bulshada si ay isugu duuban yihiin Banaadir oo ay guusha halka ku raacday ciyaartaas oo ay ku dhamaatay 5-1 bogaadinaya ama soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay wareega halan ka socday naadiyada degmada Qardho oo caawe finaal isugu soo baxeen laba kooxood isha bay iyo Banaadir oo laba xaafadood oo magaalada ka mid ah waxaan leeyahay guushay ku kala qaadeen labadooduba waa guuleysteen ugu dambeyntii waxaa koobka lagu wareejiyay kooxda ku ciyaareysay FC Banaadir oo iyagu hantay
kooxda heerka labaad soo gaaray isha baay ayaa iyana la abaalmariyay xabiibladan cabdi wararka warbaahinta SBC magaalada qardho isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha gobolka awdal ee somaliland ayaa xilkii kala wareegay isuduwihii hore warbixintan waxaa inoo eegaya wariye axmed diiri ciltir isguduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka awdal cabdilaahi siciid nuur awliyo ayaa maanta xilkii kala wareegay isguduwihii hore wasaaraddaasi xasan siciid xirwareejintan oo ka dhacday xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee magaalada buurama ayaa waxaa kasoo qayb galay howlwadeennada wasaaradda ciyaaraha iyo xogayaha gobolka awdal oday daahir caateeye oo ka socday xiriirka kubadda cagta somalilan ee gobolka awdal iyo liibaan cawaale liibaan oo ka mid ah ciyaartooyada magaalada buurama ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay inagoo maanta xaflad qiimale aan halkan ku soo dhoweyn doono labada iskuduwe la kala wareegi doono xilka oon si sharaf leh aanu kala maxay loo kala wareejin doono oo xogeynayno fadhiyo gobolka waxaa kulle wax la wareejinuun wax kale maaha sportkuna de waxa u baahan yahay maxay ahaydeenay waa isku dhiibun weeyaan kolba qofunba maxay ahaydeenay loo dhiibayaa intii badnayd waa la soo wada shaqeeyey iminkana waxaan rajaynayaa in si fiican loo wada shaqeeyo si maxay ahaydeenay meesha horumar aan u gaadhno waxaan aada iyo aad muxuu ahaa ugu faraxsanahay in aan la soo shaqeeyey xasan siciid oo muddadii uu joogay laga qabtay gobolka tartamadii ugu badnaa muxuu ahaa ciyaaraha kala duwan seero eeda seero biida iyo seero dhiida oo maanta uu inooga tegayo dhisme dhammaystiran oo ah seero biidii iyo seero eedii iyo seero siidii oo kala saaran oo kala nidaamsan oo diiwaangashan oo meel loogu taga leh isguduwaha wasaaradda ciyaaraha ee xilka wareejinaya xasan siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka warramay waxqabadkii muddadii uu joogay wasaaradda ka geystay marka aan ka hadlo waxqabadadii inta aan joogay noo qabsooma run ahaantii aniga oo soo kookoobaya waxaan imi 2017kii isaga oo garoonku sidiisa kale uu habaysan yahay laakiin ay ka dhiman tahay isku xidhkii shabaga garoonka kala xadaynaya dhallinyarada daawanaysa iyo maaragtay sportsiga gudaha ku jira runtii waxa aan xidhnay oon ku wareejinay min daref ilaa daref shabagii garoonka ee gabyanka ahaa runtii waan ku gabagabaynay wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan u diyaarinay wixii xabagxabagii ka dhinnaa garoonka gudihiisa isla markaana aan bilownay ciyaarihii saaxiibtinimo ama heerarka koowaad labaad saddexaad ee gobolkan awdal isguduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha cabdilaahi siciid nuur awliyo isaguna ka hadlay ayaa wuxuu sheegay howlaha shaqo ee wasaaradda inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono dadaal xooganna uu gelin doono isbeddel la taaban karana ka hiirgelin doono si kor loogu qaado yoolka iyo hiigsiga dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka awdal isagoo goobtaasi ka hambaliyeeyey ciyaartooyada dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhanka dhagaha ee gobolka awdal oo iyagu guul la taaban karo ka gaadhay ciyaar saaxiibtinimo oo ay la yeesheen ciyaartooyada xulka kubadda dacagta ee waddanka Jabuuti kooxda dhagaha ka naafada oo iyagu laba guulood gaaray guushii hore gobolka ayaa leh tan laakiin Soomaaliland baa leh iyaguna wayna sugayaan sidii aan u soo dhoweyn lahayn waanan u hambalyeynaynaa maamulka ciyaartooga guusha soo ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka awdal Mustafa Duudu oo xilka u kala wareejinayay dadka warqabtaanba sunnaha dowladnimo ayaabay dhaqankiisa tahay in uu noqdo xilka dowladnimo meerto maadaama ciyaaruhu ay yihiin shaqo adag oo konfligeega iyo dhibaatadeedu mataqaana aad u badan tahay kasoo dabaashay runtii ciyaaro badan koobkii waaga dhaweyd Soomaalilandna si fiican uga soo qayb qaatay runtii Mr. Xasan waxaan leeyahay nin waayeelaa tahay kusii dhex jir mataqaana baaxadda ciyaaraha ee gobolka isduwaha hore wuxuu kaaga baahan yahay isduwaha cusub wuxuu kaaga baahan yahay inaad garab istaagto isduwaha cusubna waxaan leeyahay mar walba inaad xasan ku xirnaato insha allahu tacaala baaxada halkan joogta ee ciyaarahana waxaan leeyahay haddaydan la shaqeynin isduwaha cusub haddaydan la shaqeynin sidaad xasan la shaqeynayseen runtii isaguna isduwa wax badan u qabtaa way adkaan doontaa axmed iriya ciltire wararka warbaahinta SBC buurama musharax dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya cajiib sheekh cabdiraxmaan ayaa munaasabad uu ku shaacinayo in uu yahay musharax ku qabtay magaalada baydhabo sida uu ku waramayo
وريع محمد عبد العزيز صلاة مناسبة دانا واحد مدو مشرح نمدي سو كشاعين ايه مشرح اللي باندو لده فدرالك الصوماليا عجيب شاق عبد الرحمن مرسى ايه اللي وقبتي مقال لده بيدبا احرونتا مامولكا كونفور قلبات بغلالك مدى شعبك مقال لده بيدبا غارك مدى وضياش الدقن كاع اللي بانو كتر سندو لده قبلتا كونفور قلبات iyo gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa ka qayb galay munaasabada uu musharax uu ku soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa ku aadan hadii xilka xildhibaanimo uu raadinayo loo doorto qaar ka mid ah ka soo qayb galayashii munaasabada ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada musharax Ajiib Sheekh Cabdiraxmaan Mursal halka qaar koodna ay ku dheeraadeen aqoonta dheer ee ay u leeyihiin iyo taariikhdiisa way balana ee kursigan oo hata doorashadiis bay dhawaato عجيب مدنت قف مدنت او استاهيره ان شاء الله هكا دو ددك له كرسي او لن دورده وان ددان دورده كميدته ان شاء الله وي رجيهم تلك ليسانت بري اورسيده اي جماعه اون تفديه ان جو ولال جو عجيب او لن دليره والبردي isla markaasina hata kulay baahan man qaba in uu saman sab siyaasadeed weydii laakiin durufta ka sabas way isla gorod kor lam walbaradiyo damqasho iyo dareen in yaa ta boqolkiiba boqol taawiye la un wal ku qaadana ku gadan hadii un wal ku gadan saadaay la sheegay wal ku gadan baranti deentii gudne batan kala koys walay ku qaadanay garab galnay wuliba un suubinay contribution un suubinay wuliba waan ka soo biyaana sidii isu walka walaayay isu arday ku kubaha wal un nasiis wal un nasiis ka dhaaf unuba galantaan wal ka siinoo ana saan erfadi kulaysaas bigaas wal badan haaragni walaalayaal oo maybaas in sheegay isbeddel wal adduunku wal isbeddelahay kolay dooranay ka hadlay hubulka akaano usuleeyni arato lamaado barinin habshin doono biskudko ee doolshada un nasiis un erno karana ki kale wal nin qobada fadiiba ka hadlay ku bilmay nagadaas inuu may naga doono inuu meeliray una fadhin eedan ki faraxsanay leeno ku qayb gala xildhibaan maxamed ibraahim oo ka tirsan baarlaba ka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo gudoomiyaha degmada bardaale ee gobolka bay maxamed saaq aracas oo dhankooda munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xilligan isbeddel la helo waxayna garab istaagay u muujiyeen musharaxa oo dhaqaale oo dawladdu ku helo ku badan hagalahay oo wala mishaar uu san qaadan lahayd tuma jibaar jah galahay yamay geek may go'aansay tolshay inuu naftiisan haligo siyaasad galo la aflagaado la aayo la yaso walaalba lagu sheegay iyo saasata ma isin sheegana may ku kooy deegaana oo koofur galbeed ku bedelan butland system oxenting hataba ka bilaabay reer abtiid ismaaleen reer aw ka noo dooratay inuu guurtay oo badu weynatay wal ka barney meel faday isii suma seen ka heli inisan ka heli dan geek musharrah liban ajib sheekh abdirahmaan mursal oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ugu mahadceliyay ka soo qayb galayaashii munaasabada sida ay u soo ajiibeen munaasabada uu ku casuumay waxa uu sidoo kale u akhriyay dhowr qodob oo ah barnaamij siyaasadeedkiisa hadii xilkan loo doorto mar weyn waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago marka ugu horeysa waxa igu kalifay inaan xilkan isu soo taago iyo qodobo kale oo aan u arko inay muhiim tahay mudanayaal iyo mar weyn markii aan arkay baahi loo qabo isbeddel dhab ah markii aan arkay ama aan helay talooyin fara badan oo igaga imaanaysay odayaasha dhaqanka culimada diinka dhalinyarada iyo haweenkeena sharafta leh markii aan arkay inay tahay xilligi dhalinyarada wax baratay ay ka mid noqdaan hoggaanka dalka markii aan arkay in kursiga xildhibaanimadu ay tahay matalaad dhaba ayaan waxaan go'aansaday inaan isku soo taago kursiga HOB 164 ee beesha Laysanbari محمد عبد العزيز سلاط وركه تي في عالمي اس بي سي مغالده بيدبو انتاسي ayaan ku soo gabagabeenayna warka tv ga اس بي سي anigu ciise maxamuud ciise talyaani oo ah ayaa idin la socodsiinayay tan inta aan kulmi doono amaana allah